khasab ma ahan in dadka ag dhow yahay hadii biro ku dhacdo meel ku dhow. Isbadbaadi marka ay jirto khatar dhanka cimilada, marka aad maqasho onkood ama aad aragto hilaac, ag gudaha gal. Inta lagu jiro duufaanada, ka fogow geedaha iyo baalayaasha korontada. Haddaad banaanka joogto oo aadan gabaataysan, ka fogow biyaha iyo dhulka sare ee biriqdu ku dhici karto. Wax badan ka ogow oo booqo weather.gov.